kusoo dhawaada warka duurnimo ee calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sarka meel ka furo daabu warkii ugu dambeeyay waa duurnimo khamiis ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xuq xasaasi ah kala iibsiga hubka oo muqdisho si xawli ah ugu socda iyo qabiilo iibsanaya hubka ugu badan isla markaasina qorigii AK-47 ahaa oo 700 oo doolar ahaa jiray ayaa iminka waxa uu marayaa 1500 sidoo kale bistoolada ayaa waxa ay maraysaa 2000 oo doolar halka dabajeexa uu marayo 15000 oo doolar ayadoo maalmihii u dambeeyay magaalada Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya laga dareemayo sarakac xoogan suuqyada lagu iibiyo hubka noocyadiisa kala duwan suuqyada lagu kala iibsado hubka noocyadiisa ayaa haatan laga dareemayaa sarakac xoogan waxaana loo sababeeyay hal arin oo haatan soo korortay ilo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan ganacsatada iibiso hubka ayaa sheegay in hubka iibsanayaan laba ka mid ah qabiilada beelaha Hawiye gaar ahaan Habargidir iyo Abgal kuwaasi oo cabsi xoogan ka qaban doorashada haatan socoto in Fahad Yasiin madaxweyne farmaajo ay ku shubtaan isla markaasina xoog ay ku muqoonayaan labadan beel ayaa la sheegay in cabsi xoogan ay ka qaban doorashada dhawaan ka dhici doonto gudaha Soomaaliya taasoo shaki weyn ka jirto xilligaani isku soo wada duuba magaalada Muqdisho ayaa haatan laga dareemayaa saansaan siyaasadeed muddooyinkii u dambeeyay walow madaxweyne farmaajo iyo kooxdiisa diyaar garow xoogan ugu jiraan sidii madaxweyne farmaajo dib ugu soo laaban lahaa isla markaasina dhiig iyo hanti haday ku baxayaanba ay diyaar u yihiin in madaxweyne farmaajo ay mar kale kursiga ku soo celiyaan xaaladda siyaasadeed magaalada Muqdisho ayaa aad loogu dayrinayaa qoryaha noocyadiisa kala duwan ayaa cirtoogta aad qaali ugu noqday isla markaasina waaba la la'yahay ayaa leeyahay bistooladaha AK-47-ka iyo sidoo kale dabajeexyada dhinaca kale Muqdisho oo geli doonta xaalad siyaasadeed iyo qorshaha musharaxiinta mucaaradka ah labada maalin ee soo socota inta badan musharaxiinta madaxweynaha ee safarada dibadda ku maqan ayaa la filayaa inay Muqdisho soo wada galaan iyadoo toddobaadka soo socda Muqdisho geli doonto xaalad siyaasadeed iyo shirar ay yeelanayaan musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya musharaxiinta la sugayay inay Muqdisho soo galaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ah musharaxa kaliya ee ilaa hadda sameeyay olole doorasho gudo iyo dibadba maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalkaasi Turkiga sidoo kale musharaxiinta la sugayo waxaa ka mid ahay Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee Galmudug oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho musharaxiinta kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Daahir Maxamuud Geele ayaa iyana jimcaha soo socota Muqdisho ku soo food leh madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa maalmo ka hor soo galay Muqdisho iyagoo dib ugu soo laabtay safarro ay ku tageen dalalka Jabuuti Kenya iyo Masar isbuuca soo socda ayaa la filayaa in musharaxiinta shir uga furmo Muqdisho waxaana ay ku dhawaaqi doonaan gole ay ku midaysan yihiin ilo ku dhowdho mucaaradka ayaa sheegaya inay qaadici doonaan guddiga doorashada ee ay xukuumadda soo magacaawday sidoo kale waxa ay sameyn doonaan tallaabooyin barbar socda kuwa dowladdu u qaaday hannaanka doorashada xukuumadda ayaa dhagaha ka furaysatay baaqyadii musharaxiinta ee ahaa in wax ka beddel lagu sameeyo guddiyada la magacaabay waxaana taa beddelkeeda jawaab uga dhigtay inay xareysay guddiyadii muranka ka taagnaa oo la dejiyey hoteelka Desaale halkaasoo tababar ku saabsan howlaha doorashada ku qaadanayaan inkastoo guddiyada laga sugayo Jubbaland iyo Puntland aanay soo gudbin oo ay weli kor u hayaan dhinaca kale guddoomiye ku xigeenada cusub ee gobolka Banaadir oo xilalkii la wareegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xilalka u kala wareejiyay guddoomiye ku xigeenada cusub ee gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku xigeenadii hore iyo sidoo kale xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir kadib munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar xafladda waxaa kale oo ka qayb galay xubna kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa ku ammaanay guddoomiyeyaasha xilka wareejiyay inay howlihii qabteen waxaana uu kula dardaarmay ku xigeenada cusub inay shaqada dardar geliyaan oo ay la yimaadaan hannaan shaqada lagu horumarinayo guddoomiyaha ayaa xusay in agaasimaha guud ee dowladda hoose ee Xamar looga fadhiyo inay idin kala baraan shaqaalaha gobolka waxaana shaqaalaha la hadli doontaan marka aad xog ogaal noqotaan oo aad kala barataan ayuu yiri madaxweyne farmaajo oo daqiiqadihii u dambeeyay ka baaqday munaasabad shan lagu marti qaaday oo ka dhacaysay tiyaatarka qaranka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa shalay daqiiqadihii ugu dambeeyay ka baaqday ka qaybgalka munaasabad lagu mahadcelinayay dadkii ka soo shaqeeyay manhajka waxbarashada soomaaliya taas oo ka dhacday tiyaatarka qaranka ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha soomaaliya ayaa habeen hore ilaa shalay subaxii lagu daadiyay xaafadaha ka agdhow tiyaatarka qaranka waxayna
shalay aroortii xireen inta ugu badan wadooyinka magaalada muqdisho hase ahaatee waxaa munaasabadaasi ka baaqsaday madaxweyne farmaajo cabsi awgeed munaasabadaasi ayaa waxaa madaxweynaha beddelkiisa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed khadar kaasi oo ku weeraray mar kale xubnaha mucaaradka ahi ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababta ugu baaqday munaasabadani waana wax mararka qaar dhaca in madaxweynaha xilli dambe uu ka baaqdo munaasabad qaarkood sabab amni darro islamarkaasina munaasabadda ay muhiim u tahay qaranka dhinaca kale baraha bulshada ayaa lagu baahiyey caruur sakiiro ahay oo ciidanka madaxtooyada u diideen iskuullada ku dhowdhow tiyaatarka iyo muuqaallo laga soo duubay arday si rafaad leh lagu geeyey munaasabadda si madaxweynaha uu ula hadlo inkasta oo aysan caddayn haddana dadka qaar ayaa aaminsan in suuragal ay tahay in madaxweynaha dhibsaday qoraalladii sawiradii iyo muuqaalladii lagu baahiyey baraha bulshada ee ardaydii dhibaatada la kulantay intii ay socotay qabanqaabada xafladii uu ka qaybgeli lahaa iyo kuwii wadooyinka laga xiray ee dib loogu celiyey iskuulladii ay u soo kalaheen fila soomaaliya weli maysan faahfaahin baaqashada madaxweynaha ee munaasabaddaasi si kastaba ha ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in amni darro awgeed oo halkaas ugu baaqday halka loo diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka islamarkaasina madaxweyne farmaajo cabsi awgeed oo halkaas ugu baaqday munaasabadda dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble oo magacaabay xubno guddi doorasho hor leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay magacaabay xubnaha maamulaya doorashada kuraasta xildhibaanada baarlamaanka ee beelaha banaadiriga xubnaha uu xalay magacaabay ayaa ka kooban 11 qof waxaana loo xil saaray inay qabtaan doorashada xildhibaanada beelaha banaadiriga ahi oo imaanaya taas oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho laba qodob ayaa lagu tilmaamay waajibaadka guddigan iyo shaqadiisa kuwaasi oo kale ah kow doorashada xildhibaanada banaadiriga waxaa lagu qabanayaa magaalada muqdisho waxaana maamulaya guddiga ku xusan waraaqaha laba guddiga ku xusan waraaqaha waxa uu maamulayaa keliya doorashada xildhibaanada banaadiriga qaybta lagu dooranayo magaalada muqdisho horey waxaa ra-iisul wasaare Roble lagu dhaliilay inuu soo magacaabay xubnaha guddiyadaas uga mid noqonaya somaliland isagoo oo aan cidna kala tashanin sidoo kale waxaa lagu eedeeyey guddiyada haatan magacaaban inay u badan yihiin ciidamada nisa iyo shaqaalaha dowladda dhinaca kale madaxweynaha Hirshabeelle iyo safiirka Mareykanka oo ka wada hadlay arrimo muhiim ahi madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa kulan dhinaca qadka telefoonka ahi waxa uu la qaatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya ambaasador Donald Yamamoto safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa shaacisay in kulanka ay labada mas-uul uga wada hadleen arrimo muhiim ahi oo ay ka mid ahaayeen dib u heshiisiinta ammaanka iyo doorashooyinka federaalka ee nagu soo food leh iyo sidii si wadajir ku wada shaqeyn lahaayeen sanadaha soo socdo waa kulankii ugu horreeyey uu madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle uu la yeesho xubno ka tirsan beesha caalamka qadka telefoonka ah tan iyo markii loo doortay madaxtinimada Hirshabeelle dhowaan ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu xubnaha beesha caalamka ku eedeeyey inaysan gacan ka geysan arrimaha doorashooyinka iyo dhismaha Hirshabeelle